السلام عليكم اصحابتي دقالقه واو ما انت وحن ايدين وضع فول كرئي هوس ما شاء الله او كعنا ذو قروح بدن ما شاء الله داو شو عن كفايديسي وعن اصحابتي ده هدا يقو عصب تهي سبسكراب كاللايك تشير كومنتي هدا الى جوكتين وحكو لي هاي سيدو كلا الى جوك ما شاء الله داو شو عن كفايديسي وعن أصحابتي إذا وكسا وهدي إعلانك قروح ذا بناي أو فول كأن إذن كوغو طلقاي أصحاب اللوكسو دلبتي إيو فلاورا يرير ما شاء الله أصحاب تاسنا دلب كوضو صو صعدا وحان إذن لا يواكما سنتهين داو شيد فيديو جيج إيو سيداد مرور بإيدي رجلسان ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوا عن أصحابتي إذا هداي قو عصبتين هداي قو عصبتاي هداي يدي لجوك تي مرول بي لجوك ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوا عن أصحابتي إذا فيديو ما شاء الله ونا داري هاي ما نديرو وحان كلاي هاي داو لمستيرو فيديو وحان رجينا يا إناد كفايدي دونتين ما شاء الله ومدويسو آد قروح بدن أو فول ما شاء الله qaabkan on wareejinayo iyo qaabka aan ku bilaabay ba waxaan ku leeyahay daawsho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waa kor iyo hoos waa taqaanin ilaa gudaha la wareejina cala casha bisan ka tagaya maasha allah waa arki doontiin insha allah daawsho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda hadda ay cusub tahay subscribe ka like ta share ka comment ga hadda ila joogteen waxaan ku leeyahay ila joog maasha allah like ta share ka comment ga asxaabta cusubna waxaan leeyahay kam in noqdo asxaabta qaaliga ku xiran xabiibo beauty salon ama xabiibo abdullahi maasha allah daawsho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waa kasa flowerki qaabku u bilowday iyo sidoo ku dhamaan doono gacanta waa kor iyo hoos insha allah daawo dhimeystiro insha allah waa ka faa'iidi doonta waa kasa casharadii qurquruxda badnaay intii ii dalagaarina rabaa inaa iska dhistaan waa kasaa haddii way soo bilowdeen fuul iyo hafaaf soo ahba maasha allah daawsho wacan ka faa'iideysi wacan isagoo yaryar ah iyo isagoo waaweyn ba haddii waad ogtiin xabiibo cabdullaahi mar walba diyaar idin la tahay codsigaaga commentiga waa kusoo reebi kartaa waxaad jeceshahay inay kuu soo geliso walaasha xabiibo cabdullaahi maasha allah daawsho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda asxaab badan bay waxay leeyihin iskraabyada badanaa la xayeysiyey iyo waxaas kasoo hadal aniga wallaahi horta badanaa dadka reera wajimi ihi waxyaalaha oo herbal herbal iyo waxaas geeda geedaha maxalay qasilka iyo huruudi iyo waxaas ani waa isticmaala oo gabdhaha aroosyada oo qasaa laakiin maskudayin balse hadda waxaan rabaa inaa insha allah iskraabyada iyo waxaas anina wax been ka sheega ma jecli waxaan rabaa inaan soo fiiriyo marka haddii aad la mid tahay oo inaan kuu soo sheega aa rabtid ama kuwa ka seysi kuwa aan ka seyninba kusoo qor commentiga oo soo sheeg adigana codsigaaga maasha allah waa ku mahadsantiin asxaabteyda daawsho wacan ka faa'iideysi wacan maasha allah asxaabteyda falaawarkii ugu horeeyey markuu noo dhammaaday falaawarkii xigay qaabkan u bilaabay iyo siduu ku socdo daawo dhimeystiro insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontiin maasha allah daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda falaawarkii labaad waa ujeediin qaabku uu ku bilowday iyo siduu ku socdo kii hore uu noo dhammaaday kii labaad markaan sii dhammaystiri rabno maasha allah waa kasaa qaabku u socdo iyo sidoo ku sii dhammaanaya daawo dhammaystiro insha allah waad arki doontaa
quruxdiisa iyo qaabku ku sii dhamaan doona. Daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Haddaad igu la joogtay iyo haddaad ila joogtay iyo haddaad iga maxalaa igu cusub tahayba waxaan ku leeyahay ku soo dhowo mar walba xabiib Cabdullaahi iyo wixii quruxda badnaa lagaga bartay. Maasha Allah, daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Waaw, waa kasaa waxaan ku leeyahay waa ku maasan tahay daawashada fiidiyogayga. Waaw, maasha Allah asxaabteyda, waa kasaa flowerkii kii kore markuu dhammaaday. Haddaan hoos bilaabay, waa ujeediyeen qaabkan u bilaabay iyo siduu ku socdo. Daawo dhimaystiro insha Allah, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Maasha Allah asxaabteyda, waa kasaa flowerkii quruxda badnaa, flowerkii quruxda badnaa oo gacanta fuulka aan ku qori lahay. Maasha Allah, qaabki waa ujeediin. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Haddaa igu cusub tahay, haddaa ila joogtay, waxaan ku leeyahay ila joog. Maasha Allah, daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Ku soo dhowo mar kale xabiiba Cabdullaahi iyo wixii quruxda badnaa aad kaga barateen. Maasha Allah, daawasho wacan ka faa'iideysi wacan.
واو ما شاء الله اصحابتيدا وكسا مركي لبدا فلاور او محلاي هوس سو دمهي فلاور كي كوري او افكا هوري فرح دين عوضو انسارايو قاب كان او بلاوي ايو سيدو كوسي دمان دونو داو شو عن كفايدي سيو عن اصحابتيدا واكو ما سنتيهين داو شد فيديو جيجا فرح كوري قاب بدنا اصو ساري وانو كجرا يوتيوب كيجا و هدنا متكان و متكالي marka waxaan ku leeyahay waa kuma san tahay daawashada video gayga iyo sidaad mar walba ii dhigisaan ma sha Allah marka le share ka like ta comment ga waxaan ku leeyahay waa kuma san tahay daawashada video gayga waa madawayso guduud waa ku saari kartaa madaw waa ku saari kartaa saajacshahay mar walba dooqaagad ka dheelaysa kareenkaad ku practice kareen kartaa qof walba soo sagara waa ma sha Allah daawasho waan ka faa'iideysi waan asxaabtay waaw wakasa asxaabteyda waxaan ku leeyahay kuma san tahay daawashada fiidiyowiga asxaabteyda ku soo dhawaada mar walba falaawrada qurquruxda badan laga gabartay xabiib Cabdullaahi wakasa lug ee maxallay eelaano lug iyo waxna waa soo wada hada gacantaan fuulka gabdhayga dalbadeen wakasa fuulkii kor iyo hoos wareega wareega qof walba wuxuu leeyahay wareega ma soo galisi gacantaada fuulka wareejinaaya marka wakasa asxaabteyda wareegina waad aragtaan waxaan ku leeyahay waa kuma san tahay daawashada fiidiyowiga.